maan helin qofkaygii ka shuqanaca may arag mana quusantaagee qosol wuxuu ka joogaa talow qaali maan heli ma odhan karayo waa igu dhacay oo waxa weeye kale hel abuurku ma ka sariigtaa u bixi qaraamkee udugii jacaylkee araggii qalbiga ee isha raaxadeeda kulan haboon daawada liidahantiiba marwaliyo madalo bad naga daawanaysa ku soo dhawaada barnaamijka maasimada daalo oo toddobaadkiima hal mar aad ka daawateen telefishinka star barnaamijka waxaad iin daadiisa anigoo nadiira maxamed axmede haddaba daawada barnaamijka waxaa maanta marti inagu ah lagu riibaan ugu horreyn hal abuurka kugu soo dhawayna telefishinka waana kaaga mahad celina sida qurux badan waqtigaaga nagu soo horay wandhaba hay walaal waan mahadsantahay mar kale waan kugu soo dhawaynaa walaal waxaan intaan barnaamijka u gudagelin waxaan jeclaanlaa inaad adu nagula wadaagto maasaad nagu talagashay maan helin qofkaygii ka shuqanaca may arag mana quusantaagii qosol wuxuu ka joogaa talow qaali maan heli taladayda qaybtiya miyuu qalinku ii sugay jid aan qodax lahaynoo qorax kulu lahaynoo qabow daran lahaynoo calashaana qaxarkiiyo qaska laga fogeeyo qaydkiisu togan yahay miyaan subax qaboono ah aroor hore miyaan subax qaboono ah qorshalii ku soo bixi qabsa aragga kadiskaa qacda hore madheegagi iyadaan cad quudheed qaadirkeedu siinoo qalab loo dhammeeyo awood quruxdu leedahay xaragada qiyaastaa qaadaysa adimada dabna aan halqabashada weedhaha ka qadin jirin maqajili baridada qisadeeda yaabkaa dhabankaygu muuqay farxad ilin miyaan qubay ma qaboobi laabti xiisuhu qalqaaliyay laba qaarad kala tegay biyadhigay qaraamkii oo aan isquudhin garashana u jeelqabaa ballamaha qiyaasta maxay wada qorsheeyeen oo runi ku tidhi quba riyayahay qabkaagii iyo noloshaan isqaadayn waa qaadi hadalkani qabri dadan guntiisiyo qalbi madhan ka soo baxay duluucdiisa qeexana rajo maaha laga qado nin qashaaba yeelkii si uu qaaday ruux wali qaafkuna dantii hadal halabur intaan ka socono barnaamijkan ku gudagali doona garaan su-aalaha toostan kugu talagalnay intinaan barnaamijka ku gudagelin horta banala wadaag taarikh nololeedkaaga kooban kulli taarikh nololeed soo ballaaran ma sheegan karo oo dada-deeda waxa laga arkaa korkeyga waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa iyadan ku kacaamay wax ku bartay wax badan sidaa umaan dhaafin nolosheedu dhan waxay ku koobantay isla magaaladan oo xudunteedu ku aasan tahay waa tahay hal abuur markaan hal abuur leena waxaa loo qeybiya saddex waa midii buu ilaahay buu siiyey midii daraaca iyo mid howlo keentaya marka adi hal abuurnimadaad midiin ku salayn karna kolley hiddo marka la leeyahay waa ma gebi jiray aabbaha maya waxaan odhan karaa tayada ugu dhow anigu dadka bartay baan ahay suugaanta tayadu markaa waxaan odhan karayaa waa howlo keenta waa tahay hal abuur intaan kaga soo laabano marka halabuurada inta badan waxay ka gabiyaan jacaylka wadaniyadda meelahaas bay ka gabiyaan marka aad halabuurmada maxay u badan tahay ma diiradda saartaa mana oran karna tayadu waxay u badan tahay maxabada iyo kalgacalka marka sugaanteedu xagga jacaylka ayay u badan tahay afle halabuur waa tahay maadaama aad tiri halabuurada waxay u badan tahay dhinacaasi jacaylka jacaylku wax adii kugu dhacood aad maansadaasi ka samaysayba mise wax darin bulshada ka turjumaya haddii su-aashaadu tahay ha oo wax adii kugu dhacay nala wadaa qisada adoo maansada iyo qisada isku kaa raacinay ma odhan karayo waa igu dhacay oo waxa weeye kale hel abuurku ma ka sariigtaa jacaylkayguna anigu waxaan jeclaaday inan aanan arag ilaa hadda laakiin sawiran waxa weeye haddii lagu dhaha sawirka aan sawiri karayo marka maansadan baan kaga sheekayn doonaa nooca jacaylkaygu yahay kulley dad badan way yaabgelin doontaa maansadan waxaa la yidhaa u bixi qaraamka wuxuun bay ka sheekeynaysaa waayaha caashaqa laakiin si aan hore looga gabiyin ayay uga sheekeynaysaa waxay ka sheekeynaysaa laba ruux oo haddiiba bilowgii aadamiga markii ilaahay subxaanahu watacaala abuuray aadam ee uu ka dheegay feedhiisa xaawa wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa allah subxaanahu watacaala dhammaan ubadkiisa ilaa yowmil qiyaama inta laga gaadhayo inta dhalan doonta waxaa la soo taagay hortiisa waxay ballan kula galeen halkaa ilaahay in aanay u shariik yeeli doonin isaga keligii inay caabudayaan arwaaxda waxaa lagu keydiyey meel ilaahayn subxaana watacaala ogyahay ilaa lagu afuufay ruuxu maalinta uu dhasho ee lagu abuuro raxanka hooyada lagu abuuro labadaa qof waxaa iska soo barteen jannada
waxaan uga gol leeyahay waxa isku soo bartay jannada waxa jira ruux ay ruuxdiisu iyo taada iyo tiisu ay isku khaanadihiin oo qofku markuu ka hor imaado aad odhanayso qofkan miyaan aqaanay adigoon hore u arag waxa la yidhaaha labada qof waxa isku soo barteen jannada waa laba qof oo ruuxdoodu isku khaanada ay ku jirtay markii lagu abuuray allahumma salli cala maxamed ee raximka hooyada labadii qof ruuxdii isku soo bartay jannadu markii jidhkii la geliyey waxay jidhkii ku baridisay kalgacalka ruuxa ee jeclayd dabeetana waxay naftu isbartay ruuxii iyo waxay isbartay iyo allahumma salli cala maxamed jidhkii bay isbartay jidhku waa soo dhaweeyey oo marxabba ku soo dhaweeyey kadibna wuxuu aqal iyo hooy uga dhigay wadnaha oo ah halka jidhka ugu mudan oo halka qofku ka noolaado ah ayuu uga dhigay aqal uga dhigay jacaylka da-da weyne kal ka tirsaday iyo labada ruuxay isdiiday haddaba qisadu halkaa marka ay joogto haddii labada qof ay kulmi lahaayeen sidee xaalku noqon lahaa ayay markaa heestu u soo daadegaysa waxay leedahay xaalku wuxuu noqon lahaa horta malaa'igta ilaahayba abshir iyo farxad keeni lid arlada oo daruurta ayaa la ooyi lahayd farxad la ooyi lahayd insi iyo jimbana waxay ka sheekeyn lahaayeen in labadii qof kulmeen ee isdiidayay ilaa waqtigaas ilaa waqtigaas jeclaa ay kulmeen dabeetana dhirtii ubaxii ka daatay ee abaaday ee roobku ka reegay ayaa ubax daadin lahayd maadaama daruurtaasi ku hortay maxabada la ilmeynaysa waxaa intaa dheero iyadoo aada u yaab badan waxaa suuman lahaa qalinka iyo warqadda ayaa iyagu isxalqaan iskood sugu iman lahaa markaasi waxay qori lahaayeen sheekada labadii qof markaasay dhegtii loo akhriyeen ashqaraari leh oo yaabi lahayd heestii ayaan bilaabayaa iyadaa intaa aan sheegay in ka badanba idin farshaxameyn doonta oo idinka sii sheekeyn doonta waxay odhanaysaa heestu ubixii qaraamkee udugii jacaylkee araggii qalbiga ee isha raaxadeeda ubadkiisa diinkuba eegmadu ku koriyaa anna aragtidaadan ku abaalqabaa ka ul dheer dareenkuna in odhaahi deeqdo xujo aada weeyo loo waayay eraye miyaad aaminaysaa anigoon dhab kuu bogan aara haddii aan ku idhaa farshaxano wargeysyada adduunka iyo ogeysiiska kugu daro ogi inaad heli warkayga ogi inaad dhankaaga ifka dacal ku nooshee bilowgiisii aadmiga arwaaxdaydu taaday la ahayd rafiiqo aqoon durugsan weeye miyaad aaminaysaa akhyaar kale nagaatiyo ehel laysu beero waxaan nahay iswaaye miyaad aaminaysaa haddii aynu kulanno xag ilaah ka noqotana malaa'igta eebba abshirkeeni laydu ilimbay ilimada firdowsaan ku aroori layno ilimbay daruurtuna dhibicooyi laydo dhirta tii abaadaa ubax daadin laydo unkii sulaymaan u adeegi jiray iyo insaanka jooga ama kaagilaayo u adeegi jiray iyo insaanka jooga amaanada dhabowdiya axdi warin lahaayo ogoobay waraaqdiyo afjabaysa qalinka isu iman lahaayo arrinkiisa caashaqa erayada ku xeel dheer ku araaran laayo dhegta loo akhriyayba ama kaagilayada miyaad aaminaysa marka heestuna intaasay iyaduna ku eg tahay dabad maanta barnaamijka aad buu koobnaan doonaa intayna barnaamijka soo gabagabin maadaama guntii kusii siqayno halabuurka idinku wareejin doona isaga halkan wuxuu idinku talagalay idinka jeedin doona kolay sidaad sheegtay maanta labadaa maasa ayaan ugu talagalnay bulshada waxaan aada halkan uga salaamayaa dhammaan asxaabtayda ehelkayga waa igu horeysa hooyadii macaan kolay intaas isbarashoyna ugu filan labada heesood maadaama aan ugu talagalay weliba barnaamijkuna gaabnaa aada baan uga raaligeliyaa daawadayaasha aad baan idin salaamayaa guud ahaan iyo gabi ahaanba waxaan daawadlay intaas idinku soo gabagabaynaya barnaamijkii maalmada maanta idinku talagalnay intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga waxaa idinkaga sii tegayaa sidaa iyo nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed